markii ugu horreysay muddo ku siman 40 sannadood oo lasoo dhaafay ayaa qiimaha cuntooyinka kala duwan la siistay ee UK waxa ay noqdeen kuwo iyagu kor u kacay si xawliya, arrintaasoo culays ku ah guud ahaanba bulshada iyagu deggan UK. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkayay qiimaha cuntooyinka qaar oo la sare mariyo marka la fiiriyo halkii markii hore qiimuhu uu joogay, laakiin iminka ay u muuqato dhammaan cuntooyinka kala duwan ee maalinlaha ah in loo arkayo dukaamada kala duwan ee waaweyn ee magaca leh iyo kuwa kaleba inay qiimahooda u kor u kacay. Waxaa tusaale loo soo qaatay marka la fiiriyo saliidda cuntada lagu karsado ee konfalakiska qaybihiisa kala duwan, dhinaca rootiga, ukunta iyo jiiska iyo waxyaabaha kaleba in qiimahooda uu kor u kacay. Wararkii ugu dambeeyey oo ay soo saartay waaxda tirakoobka ee UK waxa ay shaaca ka qaaday in sicir barar xoogley uu ka jiro guud ahaanba UK marka la fiiriyo bilihii ugu dambeeyey. Juun ayaa waxaa la sheegay in ay kor u kaceen wax walba 9.4, laakiin juulaay markii la gaaray waa bishii 7-aad in ay arrintii isbeddesho ay noqotay 10.2% in qiimuhu uu kor u kacay. Bangiga England ayaa waxa uu saadaalinayaa sanadka 2022-ka 13% in wax walba ay kor u kacayaan. Maaha oo keliya waxyaabaha qiimahooda u kor kacay xagga cuntooyinka kala duwan ee waxaa ka mid a dhinaca shidaalka, haddii ay tahay batroolka iyo weliba diiselka oo qiimahooda uu kor u kacay. Nin ka mid a ganacsatada iyagu iska leh restorantiyada waaweyn ee UK, gaar ahaan magaalada Leicester oo lagu magacaabo Islaam, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markii ugu horreysay uu arkay wax walba inay kor u kaceen xaggii qiimaha, taasoo culays xoogleh uu ku imanayo dadka iyagu ganacsatada ee restorantiyada iska leh iyo waxyaabaha la mid a, iyo weliba dadka iyagu ee macaamiisha ee imanaya oo uu sheegay iyaga laftooda inay culays ku tahay. Ninkaasi lagu magacaabo Shaah Islaam oo deggan Leicester waxa uu BBC da u sheegay iyo warbaahinta kale qaybaheeda in marka la fiiriyo xagga ee gaaska ku baxa amaba korontada ku baxda ee maqaaxidiisa ama restorantigiisa halkii uu dhiibi jiray bishii 1,000 gini, in bishii ugu dambeysa uu dhiibay 3,000 oo gini, taasoo ka dhigan 3 jeer in ay islaba jabaartay. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba UK, sicir bararku waxa uu ahaa mid aad u soo kordhayay iyadoo uu aad si xooliyana u kordhayay, laakiin mushaharaadka dadku ay qaataan haba yaraatee si xooliya iyo si gaabanba aan loo kordhinin. arrintaas ayaa waxaa ka digaya qolyaha iyagu arrimahan aad ula socda ee qiimeeya iyo marka sicir bararku saasoo kale u yimaado, taasoo la sheegay haddii qiimaha aan cagta loo dhigin inuu sii kici karo ayna dhibaato ku noqonayso guud ahaanba bulshada reer UK inay awoodaan inay waxay u baahan yihiin maalin walba ay iibsadaan.